faafayaan Jakarta. Ummadda Islaamka ayaa maanta si ugu dabaaldegaya maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga maadaama ay xalay dhalatay bisha Shawaal oo si weyn loo sugeeyay. Dadka Islaamka ayaa muddo 29 maalmood ah gudanayay waajibaadka alle ee qiraadka ku jira bisha barakeysan ee Ramadaan, waxayna maanta u dabaaldegayaan Ciidul Fidriga. Subaxdii hore ee saaka ayay dadku u dareereen dukashada salaadda ciida, iyadoo garoomada waaweyn iyo barxadaha waaweyn ee dadka muslimiinta ay isugu soo baxeen isla markaana ay ku tukadeen laba ragcadood oo ah salaadda ciida. Meelaha sida weyn looga markaas ciiday maanta waxaa ka mid ah Muqdisho iyo qaar ka mid ah gobollada dalka Soomaaliya. Magaalada caasimadda ee Muqdisho ayaa wadooyinkeeda maanta waxaa lagu arkayay dadweyne fara badan oo isugu jira caruur iyo dad ah, kuwaas oo qayb qaadanaya farxadda maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga. Qaar ka mid ah shacabka Muqdisho oo aan makrafoonka idaacadda Risaale ee Muqdisho la dhex qaaday ayaa ka hadlaya dabaaldegga maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga oo maanta oo talaada ah ku beegan. Asalaamu calaykum. Waxaan maanta dalxiis u kaxaynayaa oo Ciidul Fidriga aan ka qayb gelinayaa ciyaalka abtiga u ahay. Waxaan aadaynaa Daar Salaam. Aad baan u faraxsanaa maanta, maasha allah, ilaahay mahadiis, ilaahaygii subxaana watacaala ciid wanaagsan nagu simay maantay. Nabadgelyada magaaladana aad iyo aad bay u fiican tahay. Aad waxaan ugu mahadcelinayaa ciidamada ammaanka oo si fiican u sugay ammaanka oo magaalada aad iyo aad u dejiyey. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, barwaaqo iyo bashbash baan ku noolnahay. Waxaan rajaynaa ciidan ciideeda kale inaan sidaan oo kale ku ciidno insha allah. Bismillaahi raxmaani raxiim, magacaygu waa Nafiis Cadow Sheekh, degan degmada Boondheere. Waa ku faraxsanaa nabad iyo naxariis aan kusoo kacan saakay. Waxaan rabnaa Muqdisho dhan aafaheed aan soo wareegno meel walba kusoo dalxiisna. Ilmahan kuyga farxadda la qaataa rabaa maanta. Ilmahan caruurtaan adaa dhal soo ma? Anaa dhal, haa. Meeqa caruur waay? Shan. Oo marka halkee u wadaa? Halkee u wadaa, waxaan rabaa inaan beerta Banaadir geeyo, beerta Nabadda geeyo, Liida geeyo, meel walba geeyo. Maanta dhan soo damaashay? Maanta dhan waa bixiyoon. Haddaan bixiyoona qaraabada qaraaba salaan meel walba aasi rabnaa maanta. Haye, maanta waa maalinta koowaad. Sanadka hore maanta maxay kaaga duwan tahay? Maanta ay fiican bu xaalay todob sidee soo caabay maan dharba kasoo gatay xamarweyne. Nabadgelyadu way fiican tahay, ammaanku waa sugan yahay. Anoo inta Muqdisho in baxay ee sidee soo caabay dhar kasoo gatay, waxaan inay nabad noosoo timidaan aan qiyaasa. Asaxaabteyda iyo qaraabadeyda dhammaan waa salaama, ahel cadow shiiqo dhan waa salaama, fiimilkayga dhan waa salaama, asaaxaabteyda saaxiibadeyda waa salaama. Dal iyo dibada xijoo. Asalaamu calaykum, magacaygu waa Marin Cabdua Macalin oo magaalada Muqdisho ku sugan, gaar ahaan Boondheere. Maanta ciida aad iyo aad ayaan ugu faraxsananayga maanta inaan kusoo ciidno beerta nabadda, gaar ahaan Daarusalaam. Marka laga rabo inaad aadayso beerta nabadda, maxuu qorsheysiin meelo kale sida inaan qaraabada kale aad soo salaanto? Haa, inaan qaraabadii soo salaamo, gaar ahaadana ciyaalkan aan u wado meelaha dalxiiska oo kale. Iidana fiican, iidii horeeto buuqi wax baa jireed, laakiin iidana fiican tahay. Abdiyaasha reer cabdi shiiq oo dhammaan waa salaamayay reer cabdiwamacan cali oo dhammaan meesha dunyada dacalka joogaan. Waxaa leedahay marka laga soo tago magaalada Muqdisho iyo gobollada dalka Soomaaliya ayaa maanta waxaa jirta in deegaano ka tirsan maamulka galmudug aan markaasi laga ciideen, isla markaana dadweynaha ku nool deegaanadaas ay maanta yihiin kuwa Sooman. Deegaanadaas waxaa ka mid a magaalada Gurceel iyo magaalada Dhuuse Mareeb oo ay gacanta ku hayaan maamulkii Ahlu Sunna ee ku biiray maamulka galmudug. Waxa ayna sheegeen in maalinta birita oo Arbacaha ay markaasi ku beegan tahay maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga, isla markaana maanta ay Sooman yihiin. Waxaana xusid mudan in inta badan dhowrkii sano ay lasoo dhaafay maamulka gobollada dhexe Ahlu Sunna wal Jamaaca oo haatan ku biiray maamulka galmudug ay hal maalin ay ka dambeeyaan maalmaha ciida iyo maalmaha soonka. Waxaana la xasuustaa in bisha Ramadaan ee markaasi shalay ku ekeed in dadka Soomaaliyeed ee ku nool bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya ay badi soomeen maalin Isniin ah, halka dadka ku nool magaalooyinka Gurceel iyo Dhuuse Mareeb iyo deegaanada kale ee maamulka Ahlu Sunna ay gacanta ku hayaan ee galmudug ku biiray laga soomay maalin Talaada ah, taasoo keentay in Arbacada birita ah ay ciidaan. Madaxda dalka ayaa hambalyo ku aadan maalinta koowaad ee Ciidul Fidriga u diray shacabka Soomaaliyeed. Warkan waxaa noo faahfaahinaya Axmed Tifo Xasan. Iyadoo maanta ay tahay maalinta koowaad ee bisha Shawaal, si weyn looga ciidayo gobollada dalka Soomaaliya marka laga reebo deegaanada maamulka galmudug ay gacanta ku hayaan iyo sidoo kale dhammaan dalalka caalamka muslimiinta,
waxaa jirta in madaxda qaranka ugu sareysa ay boqolaal dadweynaha qaarkood salaada ciidda ay kula tukadeen masjidka isbahaysiga islaamka ee muqdisho, waxaana xigay hambalyo ku aadan ciidul fitriga inay u direen guud ahaan shacabka soomaaliyeed, iyagoona u rajeeyey in dhibaatada sanadaha fara badan ay ku jireen ummadda soomaaliyeed ilaah uu ka dulqaado. gudoomiyaha golaha shacabka ee baarlamaanka soomaaliya maxamed mursal sheekh cabdiraxmaan, ra-iisul wasaare xasan cali khayre iyo madax ka kala tirsan waa madax ka tirsan dowladda soomaaliya xubnaha golayaasha kala duwan ee dowladda ayaa si wada jira dadkan waxa ay kula tukadeen masjidka isbahaysiga islaamka ee muqdisho. gudoomiyaha aqalka sare cabdi xaanshi cabdulaahi ayaa ka mid a madaxda qaranka ee hambalyada u diray shacabka soomaaliyeed munaasabadda ciidulfidriga awgeed, waxaana uu u rajeeyey in ilaah dhibta uu ka dulqaado sanadkan, kiisa kalena soomaalidu ay ku gaaraan guul iyo barwaaqo. madaxweynaha jamhuuriyadda federaalk ee soomaaliya maxamed cabdulaahi maxamed farmaajo ayaa ummadda soomaaliyeed waxa uu ugu hambalyeeyey munaasabadda iyo curashada bisha shawaal, waxaana uu u rajeeyey in dhibaatada allah uu ka fiido, isagoona kula dardaarmay shacabka soomaaliyeed in gacmaha ay isqabsadaan, wadajirna ay muujiyaan, dalkuna iyaga uu sugayo dhibaataduna ay ka saaraan. madaxdan ayaa shacabka soomaaliyeed dhammaantood ugu hambalyeeyey dabaaldega munaasabadda ciidda soonfur, maadaama ay guteen waajibaadkii uu alla saaray oo 29 birina ay soo soomeen, islamarkaana waxa uu ay u rajeeyeen ummadda soomaaliyeed dhibaato in uu ka saaro ilaah subxaanahu watacaala. guud ahaan soomaaliya iyo muslimiinta kale ee dunida ku nool ayaa waxa ay ogeen maanta salaada ciidda meelo kala duwan iyagoo ku tukanaya, waxaana jirta in farxadda ay la wadaagayeen eheladooda iyo qaraabadooda, iyagoona iskuga marxabeynayay ama isugu soo dhoweynayay ciid wanaagsan iyo ciid mubaarak. kumanaan muslimiin ay soomaali ku jirto ayaa maanta ku ciidaya dalka sacuudiga, sida faahfaahinta warkaana ay ku soo dirtay Fartuun Cumar Keenan. kumanaan muslimiin ayaa maanta salaada ciidulfitriga ku wada tukaday masjidka xaramka barakeysan ee magaalada Maka, masjidka Madiina Almunawara, iyadoo boqolaal kale ay salaadii ciidda ku ogeen masaajidada goobaha waaweyn ee ku yaala degmooyinka magaalooyinka Sacuudi Arabiya, iyagoo isku salaamayay ciid wanaagsan, ciid mubaarak, kulli caam waantum bikhayr. haddaba munaasabada ciidda soonfureed ee si weyn looga xuso sanad kasta dalkani Sacuudi Arabiya, ayaa soomaalida ku nool dalkani waxay yihiin kuwa isku booqda guryahooda, halka caruurtooda ay ku soo damaashaadsiiyaan goobaha farxadeed ee malaahiga. qaar ka mida soomaalida ku nool dalkani oo aan la kulanay ayaa waxa ay sheegeen: maasha allah assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. magacaygu waa cabdulqaadir maxamed axmed oo ku magac dheer shuuriye. waxaan salaamayaa dhammaan ummadda muslimiinta meel walba ay joogaan, gaar ahaan ummadda soomaaliyeed, khaasatan madaxweynaha soomaaliyeed cabdulaahi maxamed farmaajo. meel walba ay joogto waan salaamayaa, waxaan idin leeyahay ciid mubaarak, kullu caam waantum bikhayr, sanadkan sanadkiisa bashbash iyo barwaaqo iyo wadankiiyo nabada insha allah biidni illah. waxaan halkan ka salaamayaa hooyaday macaan Sukrey Maxamuud iyo dhammaan walaalahay. Fartuun Cumar Keenan, warbaahinta Risaala, Jidda, Sacuudi Arabiya. mid ka mid ah ergadeysa oo xulay xildhibaanada baarlamaanka soomaaliya ayaa maanta lagu dilay duuleedka magaalada Muqdisho. warkan waxaa noo hayso Ubax Maxamed. kooxda Al-Shabaab ayaa xalay kiscontrol afgooyay qaybta Krisbaali, waxay ku dileen in ka tirsanaa erkadii soo xushay xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya.
dilalkan oo ay geystaan abniyaadka al-shabaab ayaa si gaar ah uga dhaca kasoo horjeedka xarunta daliska asluubta halkaasi oo loo yaqaano xaafadda maslax. Ninkan la dilay oo magaciisa lagu soo koobay Maxamed Gaabo ayaa ka mid ahaa irkadii xildhibaanada ku soo dooratay magaalada Baydhabo oo ku shaqeynayo maamul goboleedka Koonfur Galbeed. Goob joogayaal ayaa xaqiijiyay kooxaha dilka geystay inay ahaayeen dhalinyaro hubaysan si nabad ahna meesha dilka ay ka geysteen uga baxsaday. Goobtii uu dilka ka dhacay waxaa martanba gaaray ciidamo ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya kuwaasi oo sameeyey howlgallo aanan la sheegin cidda ay ku soo qabteen. Shabaab ayaa sheegtay inay sii kordhinayaan beegsiga ay ku hayaan odayaashii ka qayb galay doorashooyinkii xildhibaanada ee gobollada dalka Soomaaliya ka dhacay. Dilalka qorshaysan ayaa maalmahan dambe ku soo badanaya magaalada Muqdisho iyadoo hay-adaha ammaanka ay wadaan howlgallo abniga lagu xaqiijinayo. Abniyaadka ururka Al-Shabaab ayaa beegsada dadka la shaqeeya dowladda iyo shaqsiyaadka ka qayb qaata hanaanka dowladnimada Soomaaliya oo Shabaab ay caqabad ku yihiin. Maamulka Puntland ayaa ka hadlay xiisadda kala dhexeeya Soomaaliland ee ka taagan gobolka Sanaag. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ahna ku simaha madaxweynaha maamulkaasi Axmed Cilmi Cismaan Karaash ayaa salaadda ciidda fidriga garoonka kubadda cagta ee Mira Awaare ku dukaday shacabka Garoowe. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland oo khudbad u jeediyay boqolaal ruux oo dukashada salaadda kaga qayb galay ayaa ka hadlay xaaladaha guud ee deegaanada Puntland xiisadda ka taagan gobolka Sool ee Puntland kala dhexeeya Soomaaliland iyo qodobo kale. Madaxweyne ku-xigeenka Puntland ayaa hambalyo iyo bogaadin u diray ciidamada iyo shacabka gobolka Sanaag, gaar ahaan ciidanka ka biyo diiday duulaanka maamulka Soomaaliland, waxaana uu fariin u diray maamulkaasi Soomaaliland xagga nabadgelyada iyo hambalyo aan isku daro hambalyada aan horeysiiyo. Waxaan u hambalyeynayaa ciidamadii halkaas reer Sanaag guusha soo hooyay, hambalyo baan leeyahay ciid wanaagsan. Waxaana ka rajaynayaa Ilaahay inkuu iyagu kaloo la mid yahay kudayda rajo weyn baan ka qabnaa iyo inagu ciidsiiyey Ilaahay baanu mahad celinaynaa. Cadowgeenu cadowyo badan bay Puntland leedahay, mid gudaha iyo mid xuduudaha. Ka gudaha waad la socotaan, waa nimanka nabadiidka ah, dagaal baa inaga dhexaya. Waa ku jiraa dagaalkooda inaynu nimankaas ka safayno in reer Puntland askar ee guryahay galaan. Haatan kuwa buuraha iyo meelaha jooga waabay seeganaynaado way isognahay, laakiin kuwa magaalooyinka ku jira dagaalkooda sidii aynu ula dagaalami jiray in loola dagaalamo baan soo jeedinaya. Waxaa kale oo jira mid xuduudaha. Madaxweynaha Jubbaland Axmed Madobe ayaa sheegay in gorgortan aysan ka gelin amniga Jubbaland. Warkan waxaa noo haya Maxamed Cabdiraxmaan. Madaxweynaha dowlad goboleedka Jubbaland Axmed Maxamed Islaam ayaa dadweyne iyo mas-uuliyiin kala duwan maanta salaadda ciidul fidriga kula tukaday magaalada Kismaayo. Madaxweyne Axmed Maxamed Islaam ayaa ugu horeyna ummadda Soomaaliyeed ugu hambalyeeyay munaasabadda weyn, isagoo ugu baaqay in ay iscafiyaan oo gacmaha ay isqabsadaan. Madaxweynaha ayaa sidoo kale ka hadlay marxaladihii burburka lahaa ee dalka uu soo maray, isagoo xusay in Soomaalidu ay u nugul yihiin waxa duminta iyo sidoo kale hantida ummadda oo la burburiyo, taasi oo uu sheegay in ay wadaniyadda iyo dal jacaylka aanay sal ku lahayn. Waxa uu intaasi ku daray in burburka dalka laga dhaxlay kala daadsanaan iyo sharciga oo aan la aaminin. Madaxweynuhu waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya ay tahay wax adaga in dadka sharciga lagu hago, balse sanadihii dhowaa ay u badnayd in aan la hoggaansamin sharciga. Waxaana uu sheegay in kasta uu sheegay in qabyaaladu ay weli tahay caqabad weyn oo ku horgudban. Dhanka kale, waxa uu madaxweynuhu sheegay in siyaasadda dalka aanu sal fadhida aan lahayn wax badan ay ka qaldan yihiin, isagoo xusay in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aanay war badani aanay u haynin dhibka loo soo maray dowladnimada, isku haynta qaranka iyo sidoo kale qiyamka dalka. Dhanka kale,
dadweynaha reer Jubaland ayuu sheegay madaxweynuhu inuu ugu baaqay in ay ka arimiyaan arimaha u yaala maamulka Jubaland iyo sidoo kale in ay u hoggaansamaan isagoo sheegay in ay midnimo iyo wadajir ay ku shaqeeyaan isagoo oo intaas oo ku sii daray in loo baahan yahay dadka reer Jubaland in ay dastuurka sharciga Jubaland u yaala in ay u hoggaansamaan gudiga xuduudaha iyo dirashooyinka ayuu madaxweynuhu sheegay in cidii damac uga jiro shuruucda Jubaland ay tahay in ay soo maraan sharci ugu yeela maamulka Jubaland balse aan la aqbalaynin faragelin isagoo si gaar ah u xusay warqadihii dhawaan ka soo gaaray wasaaradda arrimaha gudaha aysan ahayn wax Jubaland u yeela arrimaha amniga ayuu xusay madaxweynuhu waxaana